بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الله عبد الرحمن هوري waxaan usoo bandhigay marar kala gedisan oo aad iyo aad u fara badan casharo diiniya iyo mucjisooyinka quraanka iyo casharo saynis ah runtii waxyaabahaas runtii aan ka hadlayayna inta ugu badan waxaa dad gaar ah ayaa looga dambeeyaa oo maxay hato la weydiiyaa haday noqoto culimada diinta islaamka iyo hadii ay noqoto saynis yahano ayagu ka hadla waxyaabaha aan ka hadlayay inta ugu badan runtiina anigu maahi sheekh maahi saynis yahana maahi laakiin nin iska u dadaalay oo maxay hato wax badan akhriyay ayaan isku tilmaami karaa ilaahayna u fududeeyo subxaanahu jalla wa ala maantana waxaan ku dhaganahay dhaqaatiirta ayaan ku dhaganahay dhagayste asxaabta ila socotay haddii aad ka sheeganayso cudurka la yidhaahdo diabetic ama sokorowga ama balaadka cholesterolka waxa la yidhaahdo ama beerka dhibaatada ka timaada iyo cudurrada ku dhaca ama insuliinkaada ganaca ayaa insuliinka sameeya waxa ganaca Soomaalida u taqaano insuliinkaada hadduu qaldan yahay oo pancreaskaada oo waxba soo saaraynin ama ganaco oo waxba soo saarayn insuliina kaliya xanuun aad qabto wadna xanuun aad qabto beer xanuun aad qabto waxyaabaha noocaasa qaabka dhakhaatiirtu ay wax uga qabtaan ay u xalliyaan oo runtii ah cudurka ugu culus ee bani aadamka xilligan faraha ba'an ku haya runtii fara ba'an ayuu ku hayaa bani aadamka arrintaa iyada ayaan maanta waxaan idinkaga hayaa war la yaab leh ayaan idinkaga hayaa horey ayaan usoo sheegay inuu dhakhtar maahi laakiin taariikhdayda waxay haddaan idinkaga sheekeeyo aniga hadda ka hor ayaan dhakhtar u tegey dhakhtarkii dhiig ayuu uga qaaday wuxuu ugu yiri wax cudurka kuma arko laakiin waxaan u malaynayaa inaad tahay pre-diabetic sokortaadu waxa weeyaan ugu yiri 6.2 waxaana la rabaa inay noqoto 6.1 sanad ka bacdi ayaan u tegey 6.3 ay noqotay sanad ka bacdi ayaan u tegey 6.4 ayay noqotay okay 6.4 hadday dhaafto waxay tegaysaa 6.5 ayay tegaysaa 6.5 qofku markuu tago waa sokorow weeyaan kor ayuu u socotaa waxa laga yaabaa dad fara badan inay fahmi karin badanaa dadka Mareykanka iyo meelaha jooga 6 dhibic iyo waxyaabaha noocaas aan ka hadlayo oo Mareykanka iyo xataa Soomaaliya waxa laga isticmaalaa qaybta Mareykanka ayaa laga isticmaalaa waxa la yiraahdo millimol waxa la yiraahdo laga isticmaalaa milligram laga isticmaalo ama milliliter laga isticmaalo marka waxa weeyaan sidaan fahmaysaa 120 markay gaarto sokortaada 3 biloodba macnaha waxay ku sifayaan dhakhaatiirtu inuu yahay qofkaasu qof diabetic inuu ku sifeeyo qaab kalena waa loo sii xisaabiyaho 45 iyo 48 iyo 50 iyo wax noocaasna waa la sheegaa adoo cala kulli xaal 6 waa majority-ga macnaha dadka ugu badan adduunyada ay isticmaalaan 6.5 markay gaarto sokortaada 3 bilood laha ah 3 bilood sokortaadu intay ahayd markii la xisaabiyo qofku wuxuu noqonayaa diabetic uu noqonayaa oo sokor uu noqonayaa marka sokorta waxay u kala baxdaa 3 qaybood waxay u kala baxdaa qayb la yiraahdo sokorow oo original qofka uu ku dhasho oo bahalka isaga ganacaas ama waxa la yiraahdo pancreaska oo soo saareenba wax insuliina oo soo saareenin iyo qaybta labaad oo ah maxay hato diabetic tuuga la yiraahdo ama qaybta labaad la yiraahdo anigu waxaan leeyahay qayb saddexaad ayaa jirta qaybta saddexaadna waxa weeyaan waxa la yiraahdo pre-diabetic waxa la yiraahdo waa qofka ku soo socda sokorta oo laga yaabo 10 sano ka bacdi inuu sokor qaado oo sokortii ku dhacdo runtiina kala halis badan ba waxyaabaha soo idil dad tira badan cudurkaas ay qabaan marka sharaxaad dheer ay u baahan tahay waxyaabaha keena iyo qaababka iyo nuucyada iyo heerarka ay marayso wax tira badan weeyaan laakiin waxaan jeclahay maanta inaan soo gaabiyo asxaabta ila socotay haddii aad qabtaan cudurrada noocaas soo sheegay dhakhaatiirtu si wanaagsan uma daweeyaan absolutely si wanaagsan uma daweeyaan qof kastaana waxaan u malaynayaa inuu ugu waafaqsan yahay arrintaas waxay siiyaan dawo ay siiyaan qofka waxayna yiraahdaan dawadaas wad weliga intaad nooshahay markaas qofkii cayilaa oo maxay yahay si weynka ka bataa cudurro halis oo ay galaan wadna xanuun iyo balaayo dhan ay ku dhacaan dhiig kar oo ku dhacaa maxay yahay blood cholesterol oo ku dhacaa aakhirkana cudurkaas uu dilayaa marka kaliyaha fariista dhibaatooyinka faraha badan ayaa jira marka
maxay tahay maanta waxaan ka hayaa anigu oon rabo inaan idinkaga sheego sidaan idiin soo sheegay aniga waxaa laygu tilmaamay inaan ahay pre diabetic runtii ma aana dareemaynin waxba ma aana dareemaynin qof caadi ayaan ahay qof cayilan maahi qof miisaan culus maahi marka miisaankii kor maro 80 kiilaan ahay nin shaqeeya oo maxay ahayd 4 saac shaqeynaya ayaan ahay ilaahay baan iska tawagal waxaan ilaahay rabbi balaayada iga mooti maalin maalmaha ka mid ah ayaa rabbi wuxuu ugu hanuuniyey inaan sameeyo wax aniga jeebkayga oo chemicalisa inaan sameeyo waxaan isku daray bahashaas aad arkaysaan oo liinta la yidhaahdo liintaas macal qolofkeeda liinta qolofkeeda iyo ayadaba biyahan ka miirayaa aan weel ku shubayaa weelka wax lagu shiidaan ku shubayaa biyaheeda waan jarjarayaa wax yar yar ayaan ka dhigayaa toon ayaan soo qaaday baashaa toontaa 2 xaboo toona iyo xabad liina iyo geed kaleeto ama cambar noqon karaa ama asparagus noqon karaa ama broccoli noqon karaa hal geedoo kaleetaan ku daraa adigu geed waxaan ku daray la yidhaahdo asparagus la yidhaahdo sidaana u yaalla geedkan ayaa waxaa la yidhahdaa asparagusaa la yidhaahdaa waa kaas ahaa 3 geed ayaan isku shiiday markaasaa waxaan ka sameeyey wax soor aad u malayso oo macnaha soor ah oo culus oo cagaaran ayaan ka sameeyey hal qaado ayaan ka isticmaalay subaxiina hal qaado habeenkiina hal qaado runtii waan ka baqayay markii hore sababta waxaan ogahay caadiyan bahashaan la yidhaahdo toonta waan ogahay inay faadka la dirirto sokorta ay u roon tahay wadnaha ay u roon tahay meel walba ay u roon tahay taas waa laisku waafaqsan yahay toontu daawud macnaha faa'iidooyinka ay leedahay wax la xisaabi kara maahan liintuna sidoo kaleeto laakiin waxaa ku jira labadaba aashito aad u xoog badan ayaa ku jira labadaba marka waxaa isla armay caloosha kaa dhaawacaan islahay caloosha dhibaato kaa gaarsiiyaan marka waxaan ku sameeyey neutralas aan ka dhigay oo geedkan ayaan ku daray si macnaha suntoodii ay u yaraato ama aashitadoodii ay u yaraato adiga calaa kulli xaal waxaan isticmaalayey 3 maalmood intaanan bilaabin runtii markaan qadeeyo oo qada caadiya aan cuno calooshaydu way soo buurmaysay sokortayduna way soo kacaysay dhowr iyo 10 ay gaaraysay 10 11 wax noocaasay tegaysay bal mararka qaarkood xabad moos haddaan cuno sokortaydu 9 ay tegi jirtay iyo 10 iyo wax noocaasa markaas waxaan ku qasbanaa jiray inaan soo warwareego oo maxay aan soo dejiyo sokorta oo maxay aan jimacsi wax noocaas aado dhibaato fara badan ay ugu haysa runtii markaan dhakhtarka u tagana wuxuu leeyahay sokor ma qabtid laakiin iska ilaali sokorta marka waxaan bilaabay 3daas geed ayaan bilaabay hal qaado iyadoo soor ah oo cagaar ah ayaan hal mar afka gelinayaa aaday u qaraar tahay jug ayaan siinayaa waan dejinayaa anoon waxba ku samaynin hadday xoogaa wax ku jirjiraan oo aanan aad u shiidminna waan ruugaa markaasaan dejiyaa aduu calaa kulli xaal koob biyahan ka dabageeyaa xoogaa kabacdi 10 daqiiqa kabacdi waxaan isku arkay isbeddel weyn ayaan isku arkay kaadi fara badan oo cagaarana iga timid candhuuf fara badan ayaa afkayga soo buuxisay waxaan dareemay inaana gaajoonaynba awal gaajo ayaa iqaba jirtay saa'id ha iqaba jirtay markaasaan cunto inaan cunaan doonayaa mar walba wiig kabacdi waxaan bilaabay in sokortayda ay soo dhacdo oo haddaan cunto cuno xataa culus sokortaydu marnaba aysan ka kormaraynin 8 iyo wax lamid aysan ka kormar 9 markay u kormarto cunto culus markaan cuno baasta iyo wax noocaasaan cuno 9 ay tegaysaa aduu calaa kulli xaal 3 wiig ayaan waday 3 wiig kabacdina wax walba waxay noqdeen normal ayay noqdeen sokortaydu hal saac kabacdi markaan cunto cuno hal saac kabacdi aan cabirayaa way hoosaydaa 6 iyo bar wax noocaasa 5 mararka qaarkood waxay ku xiran tahay waxyaabaha aan isticmaalo oo aan cunay ku xiran tahay laakiin markay ugu sarrayso 7 ayay tegaysaa markaan cunto culus cuno aduu calaa kulli xaal alxamdulilah rabbi alcaalamiin waan ka raystay ilaahay baa i waafajiyey subxaana wa tacaala marka waxaan jeclaystay arrintaa iyadaa inaan la qaybsado dadka dhibaatadaas faraha badan qaba ee soomaaliyeed oo maxay ahato la il daran cudurrada noocaas oo kaleeta haddii aad qabto gastri bahasha ii sheegeen waxaa la yidhahda laabdilaac oo kaleeto daawo fara badan ay u tahay waa ku raysanaysaa insha allah cudurradaas faraha badan oo dilaagaana meeshay ka baxayaan garantii kuma samayn karo oo ma dhihi karo 100% waad ka caafimaadaysaa adigoo sokor qabtid laakiin waad wadaysaa ilaa aad ka aragto inaad ku caafimaaday oo sidaad ku garan kartaa inaad ku caafimaaday dawadaada waad isticmaalaysaa iskama joojinaysid laakiin cirbadda iska joojiyaan kuleeyahay qofka insuliinka qaata oo cirbadda qaata waxaan dhihi lahaa anugu iska jooji waxaad isticmaalaysaa toonta iyo liinta ayaad isticmaalaysaa
mararka qaar liinta lama shiidi karo haddii aad shiidi karin waxaad isticmaalaysaa liinta qudheeda liin badan ayaad soo qaadanaysaa biyaad ka samaynaysaa biyo fara badanaad ka samaynaysaa waad tuujinaysaa hal xabo ama laba xabo qolofkoodna waad ku shiidaysaa waa jarjaraysaa tartiibaad u jaraysaa si marka biyo fara badan ay ugu yeelato ay u shiidanto ayaa sidaa u samaynaysaa toonta laakiin iyada mar walba waa la shiidi karaa sidaas ayaad u isticmaal haddii kaleeto caadiyaad u ruugaysaaba liinta biyahaad ka miiraysaa toontana waa miiraysaa oo isku qase oo waa shiidaysaa tanna qolofkeeda ayaad ruugaysaaba markaasaad cunaysaa aad u qaraar yahay laakiin waa dawo runtii dawo weeyaan sidaas waxaad ku daraysaa intaas oo runtii muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah inta aad dawadaas qaadanayso bil ha kugu qaadato 2 asbuuc ha kugu qaadato 3 asbuuc ha kugu qaadato 2 bilood ha kugu qaadato waa inaad iska yaraysaa waxyaabaha carbohydrate ku badan yahay xaqiiqda haddaad doonaysaan haddaad sokor qabto ama aad cholesterol qabto ama maxay ahayd waxyaabaha noocaas oo cudurrada noocaas oo faraha badan oo halista aad qabto muhiimku wuxuu yahay cuntada aad cunayso weeyaan cuntada aad cunayso waxaa jira wax la yiraahdo carbohydrate iyo sokor carbohydrate sidan ayuu u yaalaa midalan toonta oo kaleeto garlic row tiyo fresh oo macnaha aan la karinin waxaa ku jirta carbohydrate 100 gram waxaa ku jirta 33 gram oo carbohydrate ayaa ku jirta 100 gram 33 gram macnaheedu waxa weeyaan carbohydrate fara badan ku jirta laakiin 100 gram marnaba kama qaada kartidba suuragalba ma ahanba inaad 100 gram ka qaadato wax tiro badan weeyaan 100 gram haddaad miisaami karto waad miisaamaysaa laakiin 100 gram intaas ku jirta waxaad fiirinaysaa waxa la yiraahdo saqajaanka ee la yiraahdo carbohydrate wadamada Yurub iyo America waxa waajib ku ah shirkadaha dawooyinka sameeya ama cuntada iibiya in maxayaato ay ku soo qoraan declarationka waxyaabaha ay iibinayaan vitaminada iyo mineralska ku jira qasab ay ku tahay waajib ay ku tahay dika liiska laga laabanaya cuntada aad cunayso ee iibsanayso waxaad fiirinaysaa waxa la yiraahdo carbohydrate kaasu marka uu badan yahay maalintii ugu badnaan waxaad qaadan kartaa qofka caafimaadka qaba intuu rabo ha qaato laakiin ma fiicna qofka waxa ugu wanaagsan inuu qaato 250 ilaa ma 300 haddaad ka yaray karto oo ilaa 100 qaadan karto waa wax aad u wanaagsan weeyaan laakiin yey kugu dhaafay 300 gram 300 gram waa nus kiilo ku dhawaad weeyaan wax tiro badan weeyaan runtii marka mooska iska ilaali waxaad kaloo iska ilaalinaysaa canabka waxaad kaloo iska ilaalinaysaa biyaha oo la qasqaso oo maxay ahato kokolada iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta baastada iska ilaali baastadu aad ayay u carbohydrate badan tahay haddii aysan ahayn mid low carbohydrate ah oo laga yareeyay carbohydrate-ka soorta iska ilaali galleyda oo kaleeto noocyada kala gedisan ee galleyda ama salool ha ahaado balkan la yiraahdo maxay ahato ii sheegeen daangaha iyo waxyaabaha noocaasa bariiska qaybo kamida oo waxa jira carbohydrate-keedu aad u sareeyo qaab carbohydrate-keedu u yaryahay adigu calaa kulli xaal muhiimku wuxuu yahay carbohydrate-kaas weeyaan dilaaga ugu weyn laakiin carbohydrate-ka bani'aadamku u baahan yahay bariiska hal qaadaad ka cuni kartaa ama 2 qaado ama 3 qaado ugu badnaan ayaa kugu filan maalintoo idil intaas kugu filan inta kale hilibaad cunaysaa haddii dhakhtar uu ku yiri cholesterolkaada kordhaya ha cunin hilibna beentiis weeyaan aan leeyahay innagaa hilib cunna sida waraabuhu u cuna anaa hilib u cuna dad fara badan oo asxaabteeda hilibka sida waraabuhu u cuna mar walba cholesterolkoodu low weeyaan mar walba cholesterolka hilibka iyo cholesterolku shaqo iskuma lahan waxaa shaqo isku leh oo cholesterolka kiciya waa carbiska weeyaan bahalka carbohydrate-ka la yiraahdo weeyaan iyo sokortana iska ilaali marka sidaas ayaan ku soo gabagabeynaya haddii ilaahay yiraahdo inta dawadu kuu socoto oo aad isdaweynayso cudurka iska daweynayso carbohydrate-ka iyo sokorta labadaasba aad uga taxadir haddaad bataati cunayso 2 xabaa kugu filan oo bataatiya haddaad bariis cunayso 2 qaadaa kugu filan ama 3 qaadaa kugu filan wax tiro badan caloosha laga buuxsho haddana laga dabageeyo jirku ma xamili karo ma qaadi karo runtii laakiin proteins inta doontaad ka qaadan kartaa fiber inta doontaad ka qaadan kartaa marka waa idinkaas haddii ilaahay yiraahdo qudaarta cagaaran oo kaleeto sida maxay ahayd begelka oo kaleeto salaadka noocyada kala gedisan oo salarka nooc walba uu yahay wad si walba u isticmaali kartaa kuwaas laakiin iska ilaali maxay ahayd waxa la yiraahdo banaanka ama maxay ahayd mooska iyo bahalkan la yiraahdo canabka iyo waxyaabaha noocaas aad ay u sokor badan yihiin iyo carbohydrate badan yihiin intaas ayaan jeclaystay inaan
idinla qaybsado asxaabtayda anigoo og dhibaato fara badan inuu cudurkaas dadka ku hayo bani aadamka adduunyada nool ilaahay ka dhigo dawo saxa oo maxay ahaato dad badan ay ka faa'iidaan runtii way xanuun badan tahay cudur aad ogtahay inuu ku dilaayo haddii aad qabto halis weeyaan runtii marka sidaas ayaan jeclahay asxaabtaydu inay uga faa'iidaystaan haddii ilaahay yidhaahdo ilaahay nagu anfaco wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh